Aad baan u xumahay, wuu iga go'ay. Kii hore iga go'ay, markaa imikuma ku soo noqday runtii. Aad iyo aad baan ugu xumahay runtii, waan ka xumahay, waana ka qiiroday runtii. Boqolkiiba boqol waan ka qiiroday. Mataqaanaa, qof walba oo damiir Ilaahay geliyay, oo Ilaahay mataqaanaa dhiig ku abuuray, oo Ilaahay jinsiyadda Soomaaliga u abuuray, oo Ilaahay mataqaanaa damiir inuun uu ku abuuray, de waxaan oo kale uma adkaysteen, waxaan oo kale uma daawadeen. Marka dawladaha ayaan maanta anigu halkan usoo fadhiistay, ka mas-uulka ah, dadkan ka mas-uulka ah ee leh annaga ka mas-uul ee laabta u garaacday, cidda doonaan ha ahaadaan inay jawaab ka soo bixiyaan ubadkan iyo dhalinyaradan dunida dacaladeeda ku silcayay, ku baaba'ayay, saa loo geliyo ee jeedarka lala dhacay, weliba inta fiidiyoyada loo soo duubo halkaa loo soo dhigay, de inay ka dhigayaan ay adduunka usoo bandhigaan, ay ka hadlaan yaradan dadkaygiiba, saa loo geliya, oo ay mataqaanaa ka hadlaan ay ismuujiyaan ayay tahay. Maaha damiir xumo weyaan inay intay daawadaan dabeetana ay juuqda jaraan, ay iska aamusaan, shaqooyinkooda kale ku foofaan, waxyaabahooda kale qabsadaan. Tan oo kale waxa weeyaan tii laga digigaxayo, tan oo kale waa tii laga naxayay, tan oo kale waa tii loo soo kacay. Marka waxaan idin leeyahay, meeshaad doontaanba joogo, mas-uul noocu doonaba ha ahaado, mas-uul mas-uul qaaday ee yidhi dadkan anaa ka mas-uula. Fadlan waxaan aad iyo aad idinka codsanayna oo idinka baryayna inaa shaashadaha isu soo taagtaan oo aa ka hadashaan oo aa mataqaana dacwad ka fadhiisaan oo lacagta loo haysto ubadkan yaryar ee dhulka la dhacay 10 laabkeed iyo 30 laabkeed baa ka bixin kartaan oo aa kala hadli kartaan oo kala xidhiiri kartaan. Dowladdii ka mas-uulkahayd baan nahay, dadkan maxaa ku haysataan? Lacagtooduna aa u shubtaan, wacyigelinna aa mataqaana ubadkan iyo caruurtan yar ee silcaya aa u fidisaan, ayay de mataqaanaa ay hawshiinu ahayd, shaqadiinu ahayd, laakiinse waa gabteen. Waan idin leeyahay, dowladda waa gabteen baan leeyahay. Hadda wixii ka dambeeya waxa la yacaan qabta dawadoodu waa la qabtaa, aana daatay dawadoodu waa la qabtaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan idinka codsanaynaa inaa mataqaanaa dadka u naxdaan oo ubadka u naxdaan oo mataqaana mas-uuliyadiina idinku mataqaanaa idinku beegan aa muujisaano, shicibkiina u muujisaano, tustaan baan runtii jecelahay. Iyagana waan usoo ducaynaynaa intiina mataqaanaay Soomaalida ahee diirka lehe naxayse dhiigga lehna, de waxay u ururin kartaa, u ururin kartaa iyo waxay ku caawin karto intaba way u furan tahay runtii. Waxaysaan telefoonka, waxaysaan in dadka ka mas-uulka qaarkood telefoonadooda waxaysaan, waabatan lasoo dhigay, mar walba lasoo dhigay. Marka haddii aa la hadlaysaan iyo haddii aa wax ku caawinaysaan iyo haddii aa mataqaanaay aw gargaarasan intaba way idiin furan tahay baan leeyahay. Se waxay ahayd markii ugu horreysaba anigu maxay tahay message-kayga ugu weyn aan meeshan usoo galay, waxay ahayd inaan anigu mas-uuliyiinta halkan kala hadlo, mas-uuliyiinta ka mas-uulka ah, dhalinyaradan dowladaha, dhalinyaradan ka mas-uulka ah ee tiri annagaa ka mas-uula ee magacoodii haysata, in ay muujiyaan oo ay ka hadlaan oo ay soo fadhiistaan oo ay dowladaha iyo adduunkaba usoo bandhigaan, yacni fiidiyoyada caynkan oo kale intay qaadaan ay adduunka usoo bandhigaan oo ay yiraahdaan waxaas ayaa dadkayga lagu sameynaya, yacni xaquuqdii islaamka ayaa la baalmaray. Ma waxaa la arkay qof bini aadan oo wax alaale wuxuu kugu sameeyey jirin oo inta la xidhxidhay weliba isagii la garaacayo, fiidiyo laga soo duubayo. Qaar baa sacuudiga lagu balanbaliyaa sida doon lagu gala, qaar baa liibiyaad aragtaa si loogu geliyo, qaar baa mataqaanaay yacni dhimasho dhimasho anugu waxaan ka hadla ma garanayo runtii. Aad iyo aad baan runtii u qiiraysanahay. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Waxaan jecelaan rajaynaya inay dowladihii mataqaanaay ka mas-uulka ah ay jawaab ka soo celiyaan, ay ka hadlaan caruurtanna waxa loo haystaa, ay ka caawiyaan, ay la xidhiidhaan waalidoodooda ooyay ee soo taagan halkaas, ee leena caawiya inay la xidhiidhaan runtii jecelahay. Marka aad baan dhammaantiinba idin salaamaya, Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiinba. Ramadaan kariim dhammaantiin baan leeyahay. Ramadaantu waxay idin wacnaato insha allah. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba.